نهاي وهديقة جسيدة وحن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسود هذا قناة كفر رشيد ومانتي عشرة دنيا شيء كلي هلكم حدوا برتين ما ندى حسابتا أو حبا لو صار ورد العاوية خفكي أباهن إن شاء الله تعالى كسود هذا عشرة دنيا هذا نسيف عن أصيب الله إن شاء الله محان نذين وذا مانت مرك مانت محان نذين وذا area of trapezium trapezium waxa loo yaqaan sida loo raadiyo badkeeda leydiga sida loo raadiyo badkiisa waa leydi iyo triangle isku xiran marka waxa loo yaqaan trapezium sida loo raadiyo erigiisa yana idin wada insha Allah ta'ala maanta idin sharaxi doona si wacan intana sharaxaada bilaabin ka hore waxaan idinku codsanayaa inaad like ta saartaan subscribe na dhahdaan hadii aad naga mid tahay nagu soo biirtid asxaabta kana gaarsiisid ardada aanan cashar nocona kala haysan una seb ahaan marka insha allahu tacaala waa free of charge maartay waa bila fee marka please isku day inaad ku xirnaatid halkan muxuuha rukumo subscribetana saar bell iconkana ku dhufo si aad u hesho the latest information I upload in my youtube in abloodkan kusoo sameeyay macnaha casharada ugu dambeeyay oon kusoo xariyay halkan si aad u ogaatid ama u heshid ama aad uga faydaysid si fiican ula soco insha allah haddaba aan guda galno casharkeenni maxayna baranaynaa maanta waxayna baranaynaa insha allah how to calculate the area of a trapezium shape sida loo xisaabiyo bedka trapeziumka trapezium waa maxay horta trapezium waxaa la yidhaahdaa leydi saddex geesood hal dhinac ama laba dhinac lagaga rakibay aan loo yaqaana sida hadda meesha halkan inoogu xusan oo kale marka qeybta sare markaynu fiirino trapezium mida bidix dhanka bidixda markaynu eegno su-aasha koowaad aynu ka shaqaynayno markaynu fiirino leydiga waa kan afar geeska ah labana u dheer labana u gaaban laakiin saddex geesoodku waa kan dhanka bidixda kaga rakiban marka trapeziumku hal leydi hal dhinac lagaga xiray ama rectangle hal dhinac lagaga xiray triangle-ka ayuu noqon karaa labada dhinacna waa lagaga xirin karaa marka insha allah waa dhiman ahaan marka hadaba trapeziumku wuxuu leeyahay dhowr dhinac ayuu leeyahay dhinac dheer ee jiifa saddex geesoodka cabirkiisa waa lagu siin karaa laakiin lama isticmaalayo marka la raadinayo eriga ama badka la raadinayo ma isticmaalayno waxaynu isticmaali doonaa inta aan kusoo qornay xarfaha a iyo b iyo h marka dhinacaas a iyo dhinaca b iyo dhinaca h marka dhinacaas a iyo dhinaca b haddana magac kale waa loo bixin karaa waxaa la dhihi karaa oo kale b one qeybta a ayaa la dhihi karaa b one qeybta b hadda ay tahana waxaa la dhihi karaa b two marka b one loo geeyay b two camal waa la dhihi karaa marka haddaba aynu fiirino marka dhinacaas waa a xagga sare xaggan yacni gaaban dhinaca hoosena waa b ee dheer dhinaca kalena waa h oo waa jooga haddaba saddex geesoodka kasii hooseeya cabirkiisii lambar ahaan waa ku muuqdaan marka waxaanu doonaynaa inaynu ka shaqeyno kaas iyo midka sii xiga iyo cashara waxaa jira dambe sii xiga su-aalo kale sii xiga insha allah si aad uga bogataan maanta halkan marka haddaba muxuu ahaa trapeziumka ugu soo horeeya bedkiisa qeybta a aan ku sheegnay waxaynu saareen laba iyo toban mitir b waxaynu ka dhignay soddon iyo laba mitir halka h aynu geynay toban mitir haddaba su-aasha isweydiinan waxay tahay sidee baa loo raadiyaa bedka trapeziumka qaacdadiisu waa maxay a da weyn waxaa usoo gaabiyay area waxayna si toosa ula mid tahay one alfa two qoys furan a marka loo geeyay b haddana qoys xiran h ee taala dibadda micnaheedu tahay a iyo b oo gudaha ku jira qoyska gudaha marka laisu geeyay waxay kasoo baxo ayaad marna waxaad ku dhufatay waxaad ku dhufanaysaa ahaafka dibadda yaalla marna waxaad ku dhufanaysaa hejka dibadda yaalla isagana ee dhanka midig yaalla marka daba aan guda galno one alfa two caada usoo qaado kadibna qoyska fur laba iyo toban booska ee baga a waxaa u taagan laba iyo toban booskaagii laba iyo toban mitr halbeeg caada usoo qaado bina waxaa u taagan thirty two mitr caada usoo qaado halbeegeed ayadana
كدبنا قويس كيحر هايت كينا بنان كان قساق عدد نوعي القرنات نبوض مريسا دو مركا ميشة وان او الفتوغة عن لاي وحاد وقادن كرتا بوينت فايف صوت وحيطاي هل هو سيالو اهلاو معنى هذا وحيطاي هل هو قيب يلاو سامحا قصوا بحيا بوينت فايف ديفو ميشة وان او الفتوغة عن لاي وقادن كرتا بوينت فايف قويس كيب الحرانيسا 12 متا بلاس 32 متا اها كلوس بلاكت قدنا تينكي حاجة ديغا مركا هذا مركا اينو دهانو halkaas markeenu joogno waxaan noo furan la wadaa inaan maran la wadaa noo furan labadooda waxay tahay marka koobaad inaan 0.5 ka 2.5 ku dhufto oo ay 6 caadi soo baxdo haddana aan u sii geeyo markaan 0.5 ku soo dhufto 32 oo wax halka ka soo baxaan si qorto ma ahan ee qoyska gudihiisa waxa ku jira marka hore inaan isu geeyo oo aan dhaho 2.5 loo geeyo 2 waxaan iga soo baxaya 44 aan ku dhufto 0.5 wixii ka soo baxana aan si qorto oo 22 soo bixi doonto ugu dambeyntii kadibna hayadka dibadda yaalla aan ku soo dhufto oo 10 kadibna isbaxna 220 hadda laakiin noocan waa shaqeyn nooc ah samahan laakiin taana waa ku furantana sameeyso marka hadaba aan sameeyno 0.5 ka dibadda yaalla times 12 meter de waxa ku soo baxaya 6 meter plus taad soo qoro la soo dhig 0.5 ka banaankeel hadana ku dhufo 2 waxa ku soo baxaya 16 meter 10 ka banaankeel la soo dhigri malaha marka hadaba qoyska gudaha waxa isugu soo haray 6 loo geeyay نحوها لحية طبعا حاكو صوب عاية مركة اللواتين اللواء 6 plus 16 حاكو صوب عاية 22 مركو حاكو دفتا 10 كدبيد دكو جال هلكا بحو نقونا 22 times 10 حاكو صوب عاية اللواء بقولي طبعا m times m m squared m اللي بجبار نكو صوب عاية ساس وحرت إيه ديكو نقونا اللي بجبار خرا عاية هيا تاسي ومدى كوبات مدى اللامات مركة نفيرين سوشال اللامات oo isla bogaana ee trapezium ku qaybta ee waxay noqotay 22 b wuxuu noqday 35 h na waxay noqotay 10 hadaba area gi caadi aan soo qaadana oo isaga iyo qaadadiisi marka waxaan leenahay 1 alpha 2 open bracket a plus b times h 1 alpha 2 aan soo qaada a maxaa u tagan 22 b qiimaheedu waa imisa 5 h na waa imisa 10 marka caadi u samey marka qaacadada hore baan wari aan wadaa si raacay marka 1.2.5 ku bedelo 22 la soo dag 35 la soo dag lambarada kale caadi la soo dag hadoo marka aan ku bilowno aan dhahno 0.5 lagu dhuftay 22 waxa ku soo baxay 11 meter plus ki la soo dag hadana 0.5 ku dhufto 35 waxa ku soo baxay 17.5 tan kiina dib u ku yalo waa hayadki hadaba qoyska waxa ku soo horay 11 plus 17.5 meter isugu yaalla labada waxa ku soo baxay 28.5 meter kadibna times 10 ka yaalla dibadda ku dhufa marka halkan waxa ku soo baxaya 28.5 times 10 and 10 ka ibarkiisa waa go'ya point ana banana ku soo baxaya waa isku dhufanaysa oo kaliya waxa ku soo baxay 265 m times m waa m squared and soo xasna halkaas ay ku dilnay ardayda inaad aad u fantaan ma filaya please don't forget to subscribe my channel The next question, the third question, sanu wuxuu dhahayaa qaybta A. Sayga marka xusuusina trapeziumku afka dheer ama muxuu ahaa saddex geesoodka yar ee afka dhuuban dhinacna rabaa loo jeedin karaa ama waa la joojin karaa ama horizontal ama slanting ayuu marti noqon karaa marka hadba siduu noqdo aduu waxba ka walbaharin waxaa laga doonayaa kaliya inaad taqaanid dhinaca A ee dhinaca B iyo dhinaca C waa halkee amba laga doonayaa inaad maata ah aad ma taqaanid marka daba ino fiirina marka la marka saddexaad waxa ku qoran dhinaca A waxa ku qoran 12.6 B na waxa inoo qoran 34.25 H na waxa ku qoran 18 meter sida sawirka waxaad uga muuqato qaadada soo qaado area waxay la mid tahay 1.2 open bracket A plus B times H ma qaadada aad mari lahayd raaci lahayd ee daas weyna soo qaadanayo halkaas iga taxan waxa weey waa area a ugu dambeyn waa soo heli doontaa qiimaha ee wuxuu la mid ah intaas ugu dambeyntii now 1.2 aadan soo qaatay booska a waxaan gelinayaa 12.6 then plus aan leeyahay booska b waxa ii galiya 4.25 meter halbeegiisa ka tagin aad toos soo qaaday dhimaa then height wuxuu ku noqonayaa 18 hadaba marka 0.5 kaas ku yaalla dibadda 1.2 ka dibadda ku yaalla waa inagii mar hore u soo badalinay 0.5 u badalo dib malaha that's easy taasaa ku fudud aan samayso
marka 0.5 waxaad ku dhufataa 12.6 waxaa ku sabaxay 6.3 plus 3 34.25 waxaad ku dhufataa 0.5 dibadda yaala hadana waxaa ku sabaxay 17.125 qoyska ha kala furfurin hakaa dadka waxa halkeena waayo lambarka la ku dhiman haydki waa dhiman inuu mar labaad ku dhaco kuwa gudaha ku jira marka inta haydka dibadda yaala uunan kuwan kala ku soo dhicin qoyska gudaha waxa kugu soo haray isugu 6.3 plus waxaa dhaysa 17.125 mita halka waxaa ka soo baxay 23.425 mita ku soo baxaysa kadibna haydka dibadda yaala ku dhufa marka times 18 marka 23.425 times 18 mita waxaa ku soo baxaya 241.65 mita squared y mita squared m times m squared ama m laba jibaaran ardada foomanka iyo foomtuuga ah polynomial waa kusoo aratayna amalaynaya ama sad iyo indices oo kale meelahaas inaa kusoo aratayn waa filaya marka insha allah waa kaasaa marka waxaa inoo soo baxday ugu dambeyntii su-aasha saddexaad ansadeeda waxaa waaye 241.65 meter squared the last question but not the least area wuxuu la mid tahay 1/2 a plus b times h mida kale meeshaad anagu a iyo b iyo c aan dhahno lambaradaas waxay noqon karaan fraction way noqon karaan point way geli kartaa lambar fuul caadi wuu ahaani karaa marka ha dhihin kan why this number has a decimal point why not this one mida kale a b c qaarna point way wadan karaan qaarna ma wadan karaan it's not must that you delete the point marka hadaba meeshaan aan fiirin marka hadba sida lagu siiyey u qaado markaad ka shaqeynayso adigu waxba ka bedelin macluumaadka lagu siiyey macluumaadka su-aasha lagu keenay adigu waxba ka bedelin point 5 waa iska caadi waan ka tuuri karaa no marka haddaad ka tuurtid take the risk riskaad gacmaha kusii qaadatay don't take marka muxuuha nooca examka lagu keeno imtixaanka sidii u qaado waxba ka bedelin don't change anything hadaba marka area waxay la mid tahay marka 1/2 a plus b times h 1/2 caadi aan soo qaatay a imisa u tagan 17 waa 18.76 toos soo qaada centimeter halbeegeeda raaci unitka kadibna 38.25 caadi soo qaasagana banaankana waxaa ku yaalaya 15.15 centimeter therefore 1/2 inuu yaalaya dibadda inuu ugu bedel 0.5 waan ku bedelana dabcan then qoyskaad furaysaa 18 dhammaan la soo deg macal haydka dhammaan la soo deg insha allah kadib maxaa ku soo baxaya marka 0.5 banaanka yaalay waxaad ku dhufanaysaa waxaad ku dhufanaysaa 18.75 halka marka waxaa ku soo baxaya 9.38 centimeter balaaska caadi usoo qaada 38.25 hadana waxaa ku dhufataa 0.5 19.15 ku soo baxaysa haydkana kusoo dego dhimanaha qeybta hajka 18.5 ama waxaan kawada 15.5 marka 9.38 centimeter plus 19.125 centimeter adab ama maxuu isugi halka marka waxaa kusoo baxaya 28 ama 28.505 centimeter waxaa marka kugu dhiman haydka dibadda yaala inaad ku dhufato oo keliya 28.505 times 15 waxaa ku soo baxaya 441.8275 halkaas lama dhihi karo 8275 we cannot say 8275 because 8275 they are all less than 1 therefore we cannot call them like that marka noocaas uguma wixi karno waxaan leenahay 8275 lambarka magaciisa sheegaysa bes 441 pointi midig wixii ka jiro they are all less than 1 marka pointi qoranaysaa 8275 kadibna centimeter square ka muxuu ahaa labada meesha centimeter dul saaran muxuu ahaa waxaa weeye centimeter lagu dhuftay centimeter waa centimeter laba jibaaran marka boodka soo qaadan lahayd laba centimeter hal centimeter soo qaadan laba jibaaran sal isku soo dhaceen micnaha marka intaasan kusoo gabagabeynayaa casharkeena intaas uu ku egyahay muxuuha ka faa'iidaysa wacan la wadaag asxaabtaada share gray with your friends muxuuha si macnaha ay inoogu soo biiraan and don't forget to subscribe please it is very easy inaad bell iconka taabatid red buttonka taabatid nagu soo xirnaataad ganaad maartay faa'iidaysid please
sida samee share subscribe and comment mid kale ee la soo xiriir dhanka commentiga ka soo bixi sida u aragtid casharka sida casharka u aragtid yani inaad ka faa'iiday in wax kaga faa'iiday inaad faham weysin meel wax si kan yihiin wax si noqdeen nasu wadaag aan ogaano maartaye points iyo ra'yigaaga fikirkaaga waa muhiim marka khayr badan baa jira jandamaantiinaba soo dhawaada inshaa allah.